برنامج لغو تغييري الدولدة الصومالية إسلامر كاسن لغو سهر جدا مملكة جبلان أيها مانتا كان دعاي قبل كهجدو وريها يقا أيوب آدن حسن أيها وركان إنوفا فاينيا برنامج يدا نوا إسوا أبابولين مسؤولين تسرسرة مملكة قبل كهجدو أيها وحا إمانتا كان دعاين دقموين يديغانا كتيرسان قبل كهجدو دولد قولايتك جبلان برنامج يدا أو لغو سهر جدي إن مملكة قبل كهجدو مملستيسا لغو ريجيو madaxweynaha Jubaland ayaa waxa ay ka dhaceen degmooyinka Garbahaare Doolo iyo degmooyinka kale oo ka tirsan gobolka Gedo dadka banaanbaxa dhigaya oo u badan haween iyo dhalinyaro ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in gobolka Gedo lagu wareejiyo maamulka Jubaland uu hoggaamiyo madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madobe waxa ay sheegeen banaanbaxyaasha in sidoo kale maamulka Jubaland uusan ka shaqeyn doonin gobolka Gedo waxa ay madaxweynaha Jubaland ku eedeeyeen inuusan waligiis waxba u qaban bulshada gobolka Gedo ugu dambeyn banaanbaxyaasha ayaa ugu baaqay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya in marnaba ay wax heshiis ah oo ku saabsan gobolka Gedo aysan kala gelin maamulka Jubaland. Banaanbaxyadan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb uu ku soo gabagabeeyay shir ku soo dhamaaday fashil kaasi oo u dhexeeyay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada oo intiisa badan looga hadlayay maamulida gobolka Gedo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.